Salaam Bank Uganda ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee IFN 2024 isagoo noqday bangiga ugu wanaagsan bangiyada Islaamiga. Abaalmarinta caalamiga ah ayaa waxaa bangiga Salaam Bank Uganda oo xaruntiisu ku taala magaalada Kampala gudoonsiiyay Islamic Finance News oo loo soo gaabiyo IFN. Xafladda abaalmarinta oo lagu qabtay magaalada Dubai ayaa waxaa sidoo kale abaalmarinno lagu gudoonsiiyay bangiya caalami ah sida Standard Chartered Bank, HSBC iyo bankiga Taxay ee boqortooyada Saudiga oo ku mutaystay dadaalkooda ku aadan horumarinta nidaamka maaliyadda Islaamiga. Adeegyada uu bixiyo bangiga Salaam Bank Uganda ayaa waxa ay kaalin muuqata oo la taaban karo ka qaataan kobaca iyo horumarinta nidaamka maaliyadda Islaamiga ee dalka Uganda. Salaam Bank Uganda oo ah bangigii ugu horeeyay Islaami ah ee laga furo Uganda ayaa abaalmarintan ku mutaystay sida ay uga go'an tahay in uu macaamiishiisa ka qabtiro adeegyada maaliyadeed ee waafaqsan shariicada Islaamka. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Dubai ee waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa Salaam Bank Uganda lagu gudoonsiiyay abaalmarinta bangiga ugu fiican bangiyada Islaamiga. Waxaa gudoomay abaalmarintan Ibrahim Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha bangiga Salaam Bank Uganda iyo madaxa fulinta Michel Mande. Ibrahim ayaa sheegay in bangiga oo markii uu soo galay suuqa maaliyadda dalka ku soo kordhiyay horumar badan kana go'an tahay inuu bixiyo adeegyo maaliyadeed oo tayadoodu sareyso oo waafaqsan shariicada Islaamka. Anigoo ku hadlaya magaca Salaam Group, agaasimayaasha maamulka iyo shaqaalaha Salaam Bank, waxaan halkan uga mahadcelinayaa IFN shaqada wanaagsan ay qabatay iyo codeynta ay sameysay oo sare u qaadaysa magaca bangiga, ayuu yiri mudane Ibrahim. Wuxuu intaasi ku daray, bangi ahaan waxaa naga go'an inaan wax ka bedelno suuqa bangiyada ee Uganda iyo meelo ka baxsan. Dhankiisa, madaxa fulinta ee bangiga ayaa sheegay in aqoonsigani uu caddeyn u yahay adeega hufan ee loo qabto macaamiisha, taasoo ku timid dadaalka wadajirka ah ee ay sameeyeen maamulka iyo shaqaalaha Salaam Bank Uganda. Abaalmarinada IFN ayaa ah abaalmarin caalami ah oo aad loo qadariyo, waxaana ku guuleysiga abaalmarintana ay muujinaysaa sida Salaam Bank Uganda ugu helan yahay inuu adeegyo heer sare ah u qabto macaamiishiisa. Sidoo kale, abaalmarintu waxay sidoo kale qiraysaa dadaalka bangiga ee ka mid noqoshada nidaamka maaliyadeed iyo bixinta adeegyo maaliyadeed oo waafaqsan shariicada Islaamka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa shaqsiyaadka, ganacsiyada iyo shirkadaha Uganda. Sida aan ugu dabaaldegayno abaalmarintan muhiimka ah, aan ogaano mas-uuliyadana saaran ee ah inaan macaamiisheena ugu adeegno si hufan iyo in aan kor u qaadno nolosha bulshooyinka, ayuu hadalkiisa raaciyay. Bankiga waxa uu shaqada bilaabay bishii September sanadkii tagay, iyadoo uu noqday midkii ugu horeeyay oo laga hirgeliyo dalka Uganda kadib markii ruqsadda uu ka helay bangiga dhexe ee dalkaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa 27-kii Maarso soo xarig jaray bangiga. Bangigan oo hoostaga Salaam Group ee fadhigiisu yahay dalka Djibouti ayaa guulo la taaban karo ka soo hoyay bixinta adeegyada maaliyadda ee shariicada Islaamka ku saleysan ee loo qabto dadka muslimiinta ah ee waddanka Uganda oo ka ah 14% shacabka dalkaasi. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.